qayb tiisi dad iyo tobnaad ee silsiladii jacayl dhiiga ku nool tarkaamada weeyo waa dhaanta loogu magacdaray dhambaal oo ka timid magaalada gaalkacyo. Gaalkacyo waxay sheegtay in sooyaalkii dhaqanka soomaaliyeed ayna ka mid ahayn dhaqamada uu ku kacayo sibirjeex, islamarkaana waxay u sababaysay ragga soomaaliyeed ee tahriib ee booska ka baxay darteed inay keenteen ragga jooga in isqaaliyayaan. Tuducyada cudoon ee baasada ka mid ee lagu xugo tusaaleeyay yuusbarjeex ayaa waxaa ka mid ah dhaqanka iyo hidihii lagu dheedan jiray dhudii iyo hablaha raggii dhowri jiray lama dheebsado oo dhul kalay galeen. Caanidii kala dhacmo xoydinka iyo heerayadii abwaan yaxye daahir curow yaxye sigale iyo codkii helalaasiga indhaste ee cabdisalaam barre laaxankii bishaar wadani muusika waxaa ku lalay haynoog waa farsamadiiyo soo saaridii jilic jaamac official la soco silisilada. Ishqi dihi, iga iyo amaduhu, uha ho ho
Danka be, erkanye yola maso, odifte ero